waxaan dhihi lahaa haddii uu nool yahay oo dadka sida ay sheegeen ay run tahay inuu na soo xiriiri uu na soo raadiyo lambarkayga kolee kuu reebaa shaashadda waa saari doontaa ilaahay inuu soo sahalo oo soo saqiraa rajaynaa. In ka badan shan mise lix caruura ayuu ka tagay aabe, dibna looma arkin. Markaasaa marbun bagaan laga sheegaya oo arin xarunkeeda leh iyo hooyadood, balse hadda waxay garwaaqsadeen maadaama ay arkeen ilintir inay raadiyaan meelihii loogu sheegay inay ka baaraan. Ogaadana horey way u raadiyeen laakiin raadin fiican maysan helin. Gabadhiis ayaa la fadhido. Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulanti wacan wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadikoobkumud Soomaalida ilintir 1 million subscribe. Hal subscribe ayay ka bilaabataa wuxuun ilaahay ka dhigi karaa taada haddaad subscribe yahayn. Sidaa daraad subscribe iida waxaan rabaa in aynu ku faano dadka Soomaaliyeed. Waa caawinay, waa u shaqaynay, ayagana wayna caawiyeen subscribe ayna dhaheen. Haddii intaa aweyna laakiin sheekadu dhinacay ka socotaa. Subscribe hadaad iyo doomaadsan tahay Facebook page-kana follow ilaahu kaaga baahan yahay. Dadku cusub tahay haddii aad kii hore tahana waan isnaqaanaa saaxiib. Soo dhowow marka hore walaashay magacaaga iyo deegaankaa naga soo booqatay. Magacayga waxaa la dhahaa Leyla Maxamed Maxamuud, waxaan deganahay degmada Dayneela. Leyla, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaalida ilintir. Soo dhowow Leyla, marka hore yaa kaa maqan oo aad baafinta u timid? Horeen waa dhowahay, waxaan iga maqan aabe anii dhalay oo noo 2 sano jiro la waaye. Asigaa markina baafi u imaaday. 2 sano jir ilaa ay hadda aabbaha ma arkin? Maya. Meeqa sano waa? 25 sano camal uu maqanyaa. 25 sano aabbaha maadan arag, waayahay. Adiga kaligaa miyaa mise caruur kale kula laaltay? May 5 aanahay, 4 gabdhood iyo 1 wiilaanahay. 5 caruuraatihiin. Sii loo waayay aabbaha nagu sheekee? Aabe waxaa loo waayay Sacuudiga oo joogay, waa lasoo tarxiilay. Hooyadiisa marka waxaa loo soo waday xij. Cimri ayada ku imaaday. Xijkii intaa la gaarin asigaa lasoo tarxiilay. Marka inuu naqdo rabo hooyadiisa xijka uu dawaafiyo. Naqadka uu naqanayo marka lagu waayay. Aabaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg. Aabe magaciisa waxaa waayay Maxamed Maxamuud Xasan, laakiin dadku waxay u yaqaanaan Maxaadi Maxamuud Cadde. Qabiilkiisii ahaa? Mursade. Waayahay, mursado waa. Aabaha marka intaa kadib maxaa dhacay? Sida loo sugaayo loo sugaayo oo horta ayeyda iyo hooyadiis asiga waa ka quusataba. Baafintaana markaas ma jirin maano. Marka dad badanaa waxay dhahayaan Itoobiya ku aragnay luunka maano, Maxaade maano, haa Itoobiya ku aragnay, Itoobiya jooga. Bis hadoo nool yahay Allah isoo aruuri ayay dhihi jirtay. Marka haddii oo aragnay baafintaan barnaamijka ilintir aan aragnaa rajo na gasha. Waayahay, baadigoob kale oo la sameeyay ma jiraa? May baad dhowr mar Itoobiya laga raadiyo. Adeerada ee qaar joog meeshaas, mid adeer oo ay la dhashto aad ninta la u naxariistay dad badan oo u diray. Xabsiyaasha meesha ku yaala xataa dhowr jeela laga raadiyo. Ayaan Xasan Calaqeya markuu dad xabsiyaasha oo kasoo baxshalaha la keenayo waa laga soo raadiyey. Marka sidiyaa lagu waayay? Aabaha soo maqaysaa? Sawirkiisa shashadan saari doonaa. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa ii sheegtay in aabaha muddo badan uu maqan yahay. Wax sheeka ama xoga oo markii dadka idin sheegeen ma ahane xiriir oo idinla soo sameeyay ma jiro? May may, sida loo waayay oo u baxay walaa hadal walaa maqal walaa muuqaal midna lagama hayo. Waayay, hooyada ma nooshahay? Hooyaday waa nooshahay. Waa gartay. Su-aasha kale ku weydiinayo waxay tahay, waxaa ii sheegtay in aabe 5 caruur aad tihiin. Aabaha muxuu ka shaqeyn jiray marka hore? Walaa Sacuudiga jooga ka shaqeyn jiray. Waayahay. Aabe waxaa laga yaabaa haddii sida la sheegay run ay tahay Itoobiya meelo uu joogo in muuqaalka uu gaaro daawado, bal isku sheeg fariinna u dir aabe la hadal. Maxaa dhihi lahayd? Waxaan dhihi lahaa haddii uu nool yahay oo dadka sida ay sheegeen ay run tahay inuu na soo xiriiri uu na soo raadiyo lambarkayga kolee kuu reebaa shaashadda waa saari doontaa ilaahay inuu soo sahalo oo soo saqiraa rajaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan baafinta baadigoobka ummad Soomaalida ilintir maxaa ka codsan lahayd? Inay ila baafiyaan, ay ii sheergareeyaan, ay ila raadiyaan,
حتى دد يقانه أو أسيجه أركا ديجران حتى لسه حريران اسكو كي حريريان رجيان جعلان قعد صلاي واي هي sometimes هذا عزت بين كل شيء جاي كل هاي أباها من هبلو شجع أنتو كحرين هاي العكس ودي بابين وحصلهم أباها غفكي أركا وينو مقال قعد صيا كل هذا الصيا إنه مقال قعد صيا قالوا بسيرين ها العين هذي أنا حتى هو أقول حتى ولا لي ساجوان ولا شيء سان سوكر يسي وصل لنا تي أو تقانه وإلى هذاك صبر الله واي هاي تكلم أنا ذاتك ما ذات بوان طلبوا على عبد العزيز أنا العين وصدر حتى العين ما لاقاه قف أنت صوب على العين مودي إنه مركب بعرف أنت لو سمي كذبني مركب وما سنت هاي وحنوشك تاع تلاف الله مرشد له بوغرة فريق وتضوء ورشان لحدني سديت صدني عفر صدني عفر واتساب ولايا يم ولايا على وضع وأي داري هاي تلافك على سوعة isaga laga la soo xiriira waxa rajaynayna in Ilaahay farxad u kaaga dhigo oo aabaha la helo insha Allah marka waxaad iloobayso aad sidaydahay baafintu ku dirleed aray leh ma jiraan ma inta xubta aan ka hayo oo hooyo iyo isiyeen kale aan la jir ahay intaas oo kale hadda xasma ka ah sayay mushaqtina baafin sameeyso oo aabaha raadinayso ah u sheeg ogeya okay way hay waxaan ku rajaynaa guul insha Allah insha Allah oo ma san tahay ina isku soo laabanaadi oo faraxsan insha Allah insha Allah ilaahay kaso hay gudana muqaalka inta aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo inta dib u kulmayno waxaan idinka tagayaa baa rajaynayaa inaan gaarno hadafkeena ahaa qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan bye